ما شاء الله تبارك الله. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا في عزم. في عزم ما شاء الله اخي. وحن جوقنا مجلس القرآن قريقة الشيخ حسن الواجدي مغالدة أنكرة ودنك تركيا. وحن رنتي هل كان عاوة كو سمينينا سودوين قيمة بدن أو لو سمينا ايو وريها اي سوماليد وآيات كي اتقانو عبد الرساق حاج عطوش. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد رنتي ما أنت أدبن وعاو أدبن وفرح سنها وحنك فرح سنها إن نلجو وننك رنتي إن وقالي أه وأدي هذا وجعلنا هاي مرنا صاحبك كان خصو صاحبنا كينيا سفع يوسف دوي يا صومال إنه أي وذا جعلي هين وريه هنا عنك مركو يمت طبعا تركي قا قفك ولا سو حريرة جهري يعني إمبارة حسن فليو وحونا يقبل أن قاد إن قرآن كمال هالجو وينين وينين دونه أو أهل القرآن كي يهلو خير وجعلي هاي وإن قيمة قيمة وكالنتي هناك قاتو مجلس القرآن ما دام ماش ماشان لو قلت لك الله كتابك سبحانه وتعالى بلنتي نو في ميروه بوغدي وجهري سو كدغي جزاه الله خيرا وحوك لو عان كويا هاي نن رنتي وررك سو تبيو صومالة او تبيو كركرون شيغو انت اصلا كجعلاني مرك ان شاء الله تعالى الله سبحانه وتعالى وحن ويدسنينا انه مجلس كان فدي امانتا فدينا فدي بركه الله ونوغ دغ سبحانه وتعالى ادنا هما وهم هاد علينا رنتي انه نصوب بوقدي ونغا اقبلي اماشده ميشن وامادي ورنتي قيمته سي قرا الله كتابك سو قيمينايو مرك وحن لنا هي شيخ عبد الرزاق سو دغو الشيخ حسن واجدي رنتي مرك سي ادغو ويغو غاداي حفلتن بلنكه وحو اها انان meeshan soo booqdo xarunta quraanka masjidka ah waxyaabo badan kulansatay laakiin xaflad sidan u weyno hadaba in tiriyo 37 qof ay tihiin waa lagu gaaray ree ankara marka waxaan u maleeynaa inaan Nairobi kaga aarsan doono aad baan kugu mahadcelinaya qiime ii tahay sharaf bay ii tahay waxa laga yaabaa intina badan inaan is aqoonin laakiin ixtiraamka inta la eeg runtii waa wax lagu farxo waliba marka qofka aad ku yara gaado wuxuu san filayni runtii qiyam kale yeelanaysa marka walaalkay jazaakallah waa sidoo sheegay telefoon baan isku baranay markii ugu horeysay kadib Nairobi noogu yimid Umar Aadan nin la yiraahdo gurigiisa isku baranay waa markii ugu horeysay wareysi ka qaaday wada wax qof binaadan lagu jeclaado wixii ugu weynaana uu wataa oo xafidul quraankaas ilaahay kalaamkiisa xafido weeyaan wax inta ka weyn oo qofka lagu qiimeyn lahana maba jiro qof binaadano ilaahay quraankiisa intuu xafiday yiri ilaahay aan xafidaya marka quraankaas aan kugu jecelnahay cibaadadaas aan kugu jecelnahay waxaan kugu aragnay kugu jecelnahay waxa farxad iyadana ah inaan salaadii maghrib jumaa jamaa halkan ku tukanno laba cashan magaalada jooga Ankara jaaliyada qof walba maqaamku meeshan ku fadhiyaan ku salaamaya rag qaar kood hore waan soo aragnay ragnade ilaa aabahay ninkan ka sheekeynaya abbay hader ilaa magaalada Kismaayo iyo reerihii oo dhan buu yaqaanaa marka sharaf ay runtii ii tahay waxyaabaha Soomaalida jinsigooda aad ku jeclaanina waxa ka mid ah markaad qurbaha tagto dad markaa isku keen horeysa iyo muxubada iyo kalgacalka ay Soomaalidu isku tusto waa run waxyaabo badan oo dhaliila jira laakiin muxubada meelaha masaajidada iyo quraanka meelaha lagu xifdiyo ay Soomaalidu ku muujiyaan waa waxyaabo zaa'id ah meeshan aan maanta ku wada tukanay kuna wada cashaynayno runtii markii Sheikh Xasan Waajid aan isku aragnay waan weydiiyo wali waxaan ku erinayo inaad dadka quraanka xafidsiiso kasoo quraanka maxaa kale quraanka dadka saarnaa wuu yiri ay waa maqan baan saarnaa taxliisha aan waxaysanna marka wanaagaas iyo meeshan khayr kale aan isku baranay kuwi ilaahay ku nageeyo meelo badan oo ka wanaagsan isku arka ilaahay hanooga dhigo khayrka meeshaasna ilaahay hanoo waafajiyo hadalkiisa waxa ku jirtay runtan kugu jecelnahay waxaan u maleeyaa waxa kaliya ku faanaya intaa dalil waa iska jiraysa marba hadaad war qorayso mid baa warka si kale u arkaya laakiin shayga kaliya ku faanayno mihnadana mihnadeenana ka dhigaya wax laf dhabar oo qofka Soomaali uu ku xasuusto waa runta ilaahay ina waafajiyo adoomaan nahay daciif ah waxaan ilduu fikirna ilaahay ku wiir runta mar walba sheega ilaahay naga dhigo shaqada wariyinimadu iska dhib badan tahay iska dhaliila badan tahay waliba xilliyadan xasaasiga siyaasadda ninba dhinac u fasiranayo laakiin shayga kaliya biyo kama dhibcaanka ah ee annaga laf dhabarta noo ah insha Allah waa runtaas
qofka binaadanka aad run kugu barto uma maleeynaayo qiyam ka fiicanbo inuu jiro alxamdulillaahi tuma salaatu wa salaamu calaa malaa nabiyya bacdahu maxfalkaan aan isku nimid oo lagu soo dhaweeyay abdurisaaq atoosh marka aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay majliskan habeen saddexaadna waa joognay sheekh xasan majliska quraanka oo lagu soo dhaweeyay waa nin nasiib leh maadaama meelo kale laga soo dhaweey jiray laakiin caawa kulli taariikhda ugu ma jirtaan u malaynaya ahlul quraanka allahumma ij'alna ahlul quraani baa la yiri hum ahluka wa khaasatuka marka aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay wajiyada nuuraya oo soo dhaweeyey oo fiican waa dadka waxaa laga garan karaa asxaabta qolo kasta meeshay joogto dad wada dhalaalaya oo sheekhu kulli soo doortay weeye oo aan u maleynaya wajiyadooda khayr inuu ka muuqdo cabdisaaq oo marka meesha lagugu soo dhaweeyo meel khayr badan weeye adna waa sheegatay annaguna sidoo kale baan aad iyo aad sheekha ugu mahadinaynaa maadaama uuna kaa baray maxaa jee intaa muraayad baan kaa fiirsanay muraayadda qofka laga fiiriyo hadda maanta waxa laa goorma is arki doontaan marka hadda caawa meel fican baan isku baranay waxaa boya nin meel lagu soo dhowanayo hallay doortay inaan isku aragno laakiin meel ka fiican baan caawa isku baranay runtii waxaan leenahay cabdirasaaq xaji atoosh ku soo dhowow magaalada ankara runtii dadka soomaaliyeed oo dhan way ku wada garanayaan caruur iyo ciroole waxyaalaha lagugu jecelyahay waxaa ka mid ah codka runtii fasiixa leh ee aada uga duwantahay wariyaasha kale si shaksiya aniga waxyaalaan kugu jeclaa waxaa ka mid ah follow up-ka aada ku sameyso qofka aad wareysanayso su-aashii macnaha siduu ugu jawaabay ayaa su-aal kasoo dhex dhalinaysaa wariyaashana arintaas caan kuma aha afar su-aal shan su-aal ay qorteen ayay qofka mas-uulka ah weydiinaya marka su-aal waxaa jirto qofka hadalkiisa kasoo dhex dhalan karto oo maxaa sidaas macnaha u yeelaysaan maxaa sidaas u samaynaysaan marka cabdirasaaq atoosh kusoo dhawo magaalada ankara runtii aadan kuusoo dhaweyneynaa markaana waxaa mikrofoonka siinayaa cabdirasaaq xaaji atoosh xaaji atoosh nin garanayan kusoo dhaweynaya cabey oo reer kismaayo islaahayeen wallaahi aad baa u baqayaa weligay kuma aana hadlin mikrofoon inkastoo la igu qasbay hadda muddo laba bilood ah ayaan ankara joogaa marka bil iyo labaatan beri gurigaan iskaga xarisnaa hadda markaan dadkii bartay haddeer oo magaalada ii iftiintana nasiib wanaag habeenta buu ka tegaya waa noqonayaa marka halkan insha allah waxaan horta marka hore ku salaamayaa dhammaan akhyaarta meesha fadhido kadibna waxaan mahad si gaara ugu jeedinayaa wadaadkeena sheekh xasan waajidi kadib caawa waxaa kale oo aada ugu faraxsanahay cabdirasaaq xaji atoosh oo aabihiisa aan anagoo yariis ah dukaanka uu lahaa aan dhinacii sokor aan ka raadin jirnay weligeen isma arkin laakiin cabdirasaaq waxaa ka xumaa inuu hal maalin hataa magaalada kismaayo dhow asagoo b b cda noogu faaliya aan weyne ma garata marka cabdirasaaq soo dhawow ankara waa kana insha allah dhammaan khiyaarta fadhida golahan majlisul qur-aan waa salaamaya waxaan ku salaamaya salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan u mahadcelinaya allah subxaanahu wa tacaala loo fududeeyey majliskan quruxda badan in isu kaa keeno mahadda ilaahi subxaanahu wa tacaala kadib waxaan u mahadcelinayaa sheekh xasan alwaajidi oo isagu lahaa ama fududeeyey is araggan walaalahan isjecel runtii dhammaantood kuwada farxsan yihiin is araggooda anugu ankow ka ahay runtii waxaan kaloo iyadana aan aad ugu faraxsanahay cabdirasaaq xaaji atoosh markii ugu horreysa aniga nin walba wadaashigiisa u ritay oo qof walba anaga naga mid a uu garanayo laakiin laga yaaba inteena inteeda badan inay kulankan uu yahay kulankii ugu horreysay aniguna aan iraahdo anoo isku tirinaya reer anqara cabdirasaaq kusoo dhawow magaalada anqara kusoo dhawow jaaliid aada iyo aada u wanaagsan oo aada iyo aada muxuu ahaa usoo dhaweyn fiican oo soomaaliyeed kusoo dhawow sheekh cabdirasaaq mid baan leeyahay culammadu dowr bay leeyihiin saxaafaduna dowr bay leedahay waddankeenan wuxuu marayaa marxalad xasaasiya mujtamaca dadka madaxda ka ama liidarka u ahay ama suldada khaamiska ahi waa saxaafadda waa silaax dulxaddayn ah xumaana loo adeegsado wanaagna loo adeegsado waxaan aada iyo aada idinku baraarujinaynaa soomaali waxay isu keeni kara diintooda difaaci kara dhaqankooda wanaagsan toosin kara kuwooda dhibaataysan baahidooda banaanka soo dhigi kara inaad u istaagtaan marka hore ilaahay baa mahad iska leh alxamdulilah calaa hadi nicam halkaa ni ku kulmiyey waxaan isugu niminaa waa
يعني وقدر إلهي ويا الحمد لله رب العالمين بعد الله رنتي وحان أمهد علينا يا شيخ حسن مع الإبراهيم واجدي إيوه صحفي قوين وعانكا صوماليات وعطوش علم بودينكا وحقراتكا وضياشا ومرك الأباض وعن ما هذا مجلس كان قرآن كان كنتي هذه آيات بان مركي هوري ولا سعودي إذا عادك أو مقلعي أنا اللي وصل دوي همين هوري أو أنا حلو صل دوي عطوش وري صل دوي مركي هوري أهلا وسهلا وضياشي ما أرث ريان كورونا بقى صل دوي كنتي عطوش أنا عاو أم بارك تدي سا يو هوري سقف ما صلها لكن هو حياب له مر عيسى waxaan maqli jiray anigu oo niyara hadda markii la fiirsoona waxa mooda anigu inaan ka weynahay marka atooshkii aan maqli jiray inuu asaga yahay in mid hore oo dhintay yahay ba iswaydiin la waay because anigu hadda aan qaangaar baheen ba BBC da magci codkiisa laga dhigaysanayay moogta marka masha Allah may masha Allah waba ku daray dib ka soo wadaay inta lagu amaanay waa in guud ahaan dadku ay wada og yihiin إلى تايورية إلى سبحانه وتعالى وسيا بلاقط لقول جيسته إلى يا كوبركية عد كعجة يوم تقعنا مجا عجة يوم وقال كعجة الله كوبركية درويش ورم هذا علنا يا يعني مر والبارون تي هذا قط عجة برشاد إنه سوقد بيا أنكر أنا أنا قون بان أسوي برايو سمر بو سوقد بنا يعني وحاله هو نكسنه أنكر إلى هذا أما كوهرام ده متركي جودان مجلس كا baan halkeen ma ka oranayaa runtii horta majlis quraan waa barakeysan yahay waxa ku dareemaysa marka soo gasho waxa dareemaysa hudu iyo deganaansho iyo wax aad iyo aad qalbigaaga dejinaya sheekh xasan wuxuu yiri aanu waxan galay kabacada anaga kabacadii halkaan aanu ah waayo hada halkaan soo galnay waxan dareemaynaa ba qabow iyo deganaansho iyo ma taqaana iyo alxamdulillah rabbil alamin sakiinad because waxaan aaminsanahay إن شيخ عبد الرشيد يا شيخ حاصل كل بقران كختمين أنا ما قاعد يقول داهر أحمد وحشرف وين يا عاونا كسوق قبلوا حفلة تن أما سود وين تن لو سود وين يو ولال كان صاحب كان قالي جاء إن عبد الرزاق عطوش يو نك في ذي مجلس ك ما شاء الله بركة سن تذكر أبوي ري أو إن شيخ لنا وين إلهي كرامي إلهي إن وحكل ما رأينا جزاه الله خيرا الله إن هاي شيخ حسن الواجدي يعني وشيقنا وأضيقني ولو أن كوننا دأهن لكن أصلا أضيق الله إن هاي يعني وأضيقني مركو أن سودو ويننا ولا الكين ولا لو حن لنا سودو مقال الذي أنكرك سودو سداد نوع أمانتي يعني الحمد لله تريدد إسجعل باتهن وحن شعلنا إن سدا كسير دارانا وليبو أنكروا يسوقون متى أن ويساعدا أما جريها أهات أما لبها دعو أما وحا أهات نكز ماشي جوجو كجرم ذا أن وحياب رنتي وحا آت ولا يا بيسا مركات ودن كني في رسو وحيلا كجرو يسوا ما لذا هالك جوجت دي بدي جوجت سيدي ورق ميان تهدي اللي يسكون بدل لها وهل مر إلهي نوجو بدل لها في عنا الله هيد يعني سوا ما لذا هالك كان قبيل يسكون مرة دسو وح يسكون مرة ست وح يسكون مرة ست ما قع سوا مالي وين كوضع دقنته أو إسكو ولا شتها مركو حين شعلنا إنه إلهي خلوبتنا إسكو سرقو ودن كان إلهي إنه هجاجيو بالبركة إسم باسوس صعتو بيشا بركة سنة عنو ديار قرونو وعنو إلهي قعمه أتاكنو أن مدن إلهي خلبه قد إسكو سرقو السياسة إسكو حاجتا أن جيت كتوصن إيه هجاج سنة إلهي هتوصو وعجرت مهما يعرب هذا ليس القالي للغاليين يعني قفك غالي قاه الغالب وغالي ويهي مركو حين قرني إنه هرت مجلس كايه مجلس غالي أه قف كستوي ما نينو غالي هاي سودو وان كلنا ولا العطش ان ادي اد بشرف نوقت انا كلاس وكب قلنا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحن مرلبات سلام قاس وجيدنا ولالكي ان نك لا يرادو درويش او مركز تبا اتاغن انو غدبيو ان وحياله اي وناغه كدعه ان انكرا ادي اد بان كاغه ما دلينا ولا ادنا سوجر او مركز تبا سوجوك ان شاء الله سلام الله عليكم.